kala wareegsan ku soo dhawaada xogta caalamka ee ku soo gudbinno dacal kasta warbixintan waxaan ku daarogi doonaa sheekada ugu la yaabka badan uguna xiisaha badan ee ka soo baxaysa weerarada military ee Israa'iil ku qaaday in ka badan 20 silig oo military oo Iran ay leedahay taasoo muujinaysa sida Israa'iil iyo Mareykanku aysan u doonayn in dagaalka falgafoola Iran ay la galaan iyo gudaan weerarkan waxay ka yiraahdeen Mareykanka Israa'iil iyo sidoo kale Iran oo diyaar garoob iyo gudaan warbixinada ugu dambeeyay waxa laga yidhi weerarada Israa'iil ku qaaday Iran oo diyaar garoob hal sheeko oo xiiso badan oo la xidhiidha weerarada Israa'iil ku qaaday Iran ee tafaasiil ka bixinaysa sida Mareykanka Israa'iil midkoodna aysan u doonayn in iskarmaad oo ka falgafoola ay la galaan Iran ee la doonayaan inay ka fogaadaan warbixinada cadiimaan soo baxay ee la xidhiidha weerarada Israa'iil ku qaaday Iran ayaa dahrogaya in Israa'iil ku wargeliso weerarada ay ku qaadayso Iran kahor inta aysan bilaabin balse intaynan ku soo laaban aynaan sharaxin sababta Israa'iil tan ay u samaysay iyo sheekooyinka ku duugan marka hore warbixinada ugu dambeeyay iyo waxaa laga yidhi weerarada Israa'iil ku qaaday Iran kadib saddex toddobaad oo hanjabaadda Israa'iil ayaa bilowday duqmo ay ku beegsanayso bartilmaameedyada Iran subaxnimadii hore ee sabtidii qodobadan soo socda ayaa kuwa ugu caansan ee ilaa hadda waxaa laga ogeeyay weerarada Israa'iil ku qaaday Iran ugu horreynta kuwan soo socda wadaladda ee ugu caansan ee kasoo baxay dhinaca Iran wakaaladda wararka dalka Iran ee Tasmin ayaa soo xigatay saraakiil Iran ah kuwaas oo sheegay sheegashada ciidamada Israa'iil oo ku sheegay inay ku beegsadeen 20 goobood oo Iran ku yaalla Mahmud Runa bartilmaameedyaduna aad bay u yaraayeen Tasmin ayaa sidoo kale raacisay Israa'iil waxay raadinaysay inay buubuuniso xajmiga weerarkeeda ee daciifka afhayeenka maamulka duulimaadyada madaniga Iran wuxuu yidhi duulimaadyadu waxay ku soo laaban doonaan sida caadiga ahayd doornimada ee maanta xarunta dhexe ee difaaca cirka ee dalka Iran waxay sheegtay ururka saanuuniyadda ayaa weeraray goobaha militariga ee gobollada Iran oo ay ka mid yihiin Tehran Khuzestan iyo sidoo kale Ilyam warbaahinta Iran waxay sidoo kale soo xigatay ilo xoggaala oo sheegay difaaca cirka Iran ayaa si feejignaan leh uga jawaabay weerarka waxayna fashiliyeen weerarka waqtiga ku habboon waxayna sheegeen howlgalka ee weerarkan oo lagu fuliyey walxo yaryar oo duulaya ayaa lagu guuleystay in la fashiliyo halka Israa'iil ay sheegatay inay ku weerartay Iran in ka badan 100 diyaaradood warbaahinta Iran waxay sidoo kale sheegeen difaaca cirka ayaa la tacaalay walxaha yaryar ee duulayay oo weeraray bariga ee Tehran mareegta wararka Al-Nur ee dalka Iran oo xidhiidh la leh ciidamada ilaalada kacaanka Iran waxay sheegtay gartarada ee Israa'iil la iskama indhatiri karo iyadoo aan loo egin sida daciif u ahaa weeraradan ee Israa'iil haddaba hadallada ugu caansan ee dhinaca Israa'iil ee weerarkan la xidhiidha ciidamada Israa'iil waxay sheegeen Israa'iil waxay hoggaansanaatay xaqa iyo waajibaadkeeda ee ku ilaalinaysa muwaadiniinteeda haddii daliska Iran uu sii wado weeraradiisa waxay raaciyeen waxaan si guul u gaadhnay weerar lagu bartilmaameedsaday bartilmaameedyo ciidamo oo gaara weerarada lagu qaaday Iran waxay gaadheen dhammaan yoolkooda ay raaciyeen ciidamada ee Israa'iil waxay kaloo sheegeen ciidamada Israa'iil waxaan ka jawaabi doonaa haddii ay Iran kiciso xiisad cusub waxay raaciyeen dhammaan diyaaradaha nafliyay weerarada ee Iran ayaa si nabad u soo laabtay saldhigyadooda kanaalka 13-aad ee Israa'iil ayaa soo xigtay saraakiil Israa'iil wuxuuna sheegay boqolaal ka mid ah diyaaradda ciidamada cirka Israa'iil ee qayb ka qaatay weerarkani kaasoo ahaa mid dheer waxaag dhinaca kale hadallada ugu caansan ee dhinaca Mareykanka soo baxay ee weeraradan Israa'iil la xidhiidha sarkaal sare oo Mareykan ayaa sheegay jawaabta ee Israa'iil ee Iran way dhammaatay waxaan tiraan ka codsanaynaa inaysan ka soo jawaabin ama aysan sii kordhin xiisadda wuxuu raaciyay haddii Iran ay doorato in mar kale ay jawaabto way weerarto Israa'iil waxaan si buuxda ugu diyaar garownay in mar kale aan difaacno Israa'iil wuxuu raaciyay tan waa inay noqotaa dhammaadka ee weerarada tooska u dhexeeya Iran iyo Israa'iil warbaahinta CNN ee Mareykan iyo sidoo kale soo xigatay sarkaal kale oo Mareykana iyadoo uu sheegay weerarada Israa'iil ee Iran waxay ahaayeen kuwa baahsan oo saxa Pentagonka Mareykanka ayaa sheegay in xoogyaha difaaca Mareykanka Lloyd Austin uu la hadlay wasiirka difaaca Israa'iil si loogala hadlo warka ku saabsan duqeymaha ee Israa'iil lagu bartilmaameedsaday goobaha militariga Iran afhayeenka aqalka wakiilada Mareykanka wuxuu sheegay caalamku inuu ogaadaa in si buuxda aan u taageeri doono Israa'iil haddii Iran ay sii wado rabshadaha afhayeenka aqalka wakiilada Mareykanka iyo raaciyay Kongareeska wuxuu si adag u garab taagan yahay Israa'iil weerarada ee ka dhanka Iran si ay isu difaacdo
kuwaas oo hadalada ugu caansan ee dhinaca Mareykanka, Iran iyo sidoo kale Israa'il ee weerarkan la xidhiidha. Balse sheekada naadir oo ka soo baxaysa weerarkan ayaa sheegaya in Israa'il ku sii wargelisay Iran kor inta aysan weerarada bilaabin, in weerar ay soo qaadayso kor dhow, iyadoo isku dayayaan inay ka hortagaan in Iran ay la galaan dagaalka fulka foola. Sababta haddii weeraradan ee Israa'il ay si kadis ugu baaqsato ama ay weerarto xarumo waaweyn oo military oo Iran ah, waxaa hubaal inuusan dagaalku noqon doonin isu jawaabid goos-goosa, balse uu noqon doono iskahormaadka fulka foola oo lala galo Iran. Shabakada Mareykanka Axios ayaa sheegtay in Israa'il ay fariin u dirtay Iran jimcihii ka hor inta aysan duqeymaha argoosiga aysan ku qaadin, iyadoo ay uga digtay Iran inaysan ka jawaabin, siday sheegeen saddex ilo oo xoogaala, si loo xadido weerarada ee isdhaafsiga u dhexeeyay Iran iyo Israa'il iyo ka hortaga kororka ee dagaal ballaadhan, siday sheegeen ilahani. Shabakada Mareykanka Axios ayaa sheegtay in ilo wareedyo ay u sheegeen in fariintan Israa'il laga soo gudbiyey daaha gadaashiisa ee Iran iyadoo loo simariyey waddan saddexaad. Mid ka mid ah ilo wareedyadan wuxuu yidhi Israa'iiliintu waxay hore ugu sii cadeeyeen Iraaniinta goobaha ay Iran ay weerari doonaan iyo goobaha aysan weerari doonin. Laba ilo oo kale ayaa sheegay in Israa'il uga digtay Iran inaysan ka soo jawaabin weerarkaasi, waxayna ku hanjabtay inay qaadi doonto weerar kale oo ka sii muhiimsan haddii Iran ay ka soo jawaabto. Iran dhankeeda waxay sheegtay inaysan doonayn dagaal ballaadhan oo lala galo Israa'il, laakiin way ka jawaabi lahayd haddii weerarku uu noqdo mid ballaadhan oo lagu qaado xarumaha nukliyeerka ama tamarta ee Iran. Tugu muhiimsan waxay sheegeen ilo wareedyadan in haddii Israa'il ay qaadi lahayd weerar kadisa oo Iran aan lagu wargelin, dhankeeda Iran waxay qaadi lahayd jawaab celin aan soo daahin, maadaama aysan cidna ogeyn xajmiga ee weerarka ee Israa'il. Nasiib wanaagada weerarka dhacay waxay ahayd mid Iran hore ay u sii ogeyd. Mid ka mid ah wareedyadan ayaa u sheegay shabakada Mareykanka Axios in mid ka mid ah kanaalada fariimaha ee u diray Iran ee ku sii wargeliyay weerarka Israa'il inuu bilowday wuxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Holland, Kasper, oo ku qoray bogga X saacado ka hor weerarka ee Israa'il, wuxuuna la hadlay Iran. Wasiirka arrimaha dibadda ee Holland oo ka hadlayay dagaalka iyo xiisadda sii kordhaysa ee gobolka wuxuu yidhi waxaan ku boorinaynaa in la isxakameeyo dhammaan dhinacyadu, wayna ka shaqeeyaan sidii looga hortagi lahaa in xaaladda la sii xumeeyo.